jamhuuriyadda Soomaaliland saddex iyo soddon sano jirtay baan lahayn. Hadba nin baa la bilow roonaa, hadba nin baa la bilow roonaa. Waxaa dhacday Muuse camal ku dumaysa u eegtay Muuse saw eegtay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliland loo dhan yahay oo mida oo dimuqraadiya oo wariyuhu hadlo oo odaygu hadlo oo dhaliisa la sheego oo laysku tanaasulo oo laysku dulqaata lagu dhigo. Maantase waxa u eeg tahay wixii shalay adigu aad mujaahilka ka ahayd, mujaahilka waxaad ka noqotay sheegis eeg. Waxaan u malaynayaa wax la diiday baana ku warkaynay anigu. Horta wax lagu mujaahida ma garanayne. Wax isaaq diiday baad noo sheegaysana mujaahiliin aad ku ahayda. Waayo mujaahide wa horaan u sheego ragga awa la garanaya mujaahinta islaamka meel rag bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyay dhiig islaam ku faraxsan, dhiig islaam ku faraxsani waa min jaahil. Ninki jaahilnimo ku farxaya isaga u taala, laakiin qaran baan wada lahayn la yidhaahdo Soomaaliland. Qaranka dhaliilo badan baa annagu ka tabanaynay. Dhaliilihii mudane madaxweyne wax kasta oo sadu qaadanaba madaxweyne kasta oon wax ka tabanaba dee adaa ugu daran maanta. Elihii galbeedka adaa ugu daran. Waxaad tiri tayadaa soconaysa waa kow. Waxaad tiri cid maba dhegaysanaya waa laba. Waxaad tiri dowlad afrikaana oo cadowga soomaaliyeeda iyo aqoonsi siiseeyo adikad siinaya. Waxaan nidhi madaxweyne kadaa nabadgelyada iyo shacabka liita maanta ee doorashaduna ku soo socoto ee ku jecel hahan taaqin kadaa waxay shacabku nacayaan kadaa madaxweyne Soomaaliland aqoonsan maysa Itoobiya inaga daa dheg waad u dhigi weyday. Wixii ree awdal dareenkooga waxay ku caddeeyeen mudaharaad bay ahayd. Waxaan eegayay adigoo kulmiye u turaya, adiga oo qaranka u tanaasulaya inaad ka noqotan egen. Waxaa dhacday daraatii ka horreysa waad ogeydeen walaal, ciddaana ogeyna annaka u sheegayna. Waxaa dhacday in Itoobiyaankii oo maqiiqan oo wufuud madax Soomaaliland hogaaminayso aw barbara dafka soo yidhaahdaan gobolka awdal ceel sheekh meesha la yidhaahdo oo lixdii goobood ee marka horeba Sacad Muuse isku haysanay iyaa mugta amba dee Hargeysa la isku haystay marka horeba gobolka lagu boobku ka jiray dee gobolka boobba marka horeba lagu hayay ayaa waxaa dhacday in ceel sheekh la geliyo. Wax qarsoomaay ma jirto. Annagu ka duuleyna, annagu ka digeyna qaranimada Soomaaliland jecel. Maanta baaq wey taas kelmadaasi waxay ka taallaa madaxweynaha iyo qarankii. Madaxweyne qarankii qaranka digniin ba u tahay wixii qaranka jecel ee Soomaaliland. Arkadaa madaxweyne adigana waxaan ku leeyahay madaxweyne Soomaaliland berigii 2004 ee Muuse Soomaaliland dowladda Soomaaliland berigay raacdayaan lagu odhan yana taariikh ugu noqon ka noqo arrintaa ka noqo adiga intaasan ku leeyahay. Wixii daraynaya ee kale ee Soomaaliland ee qaranka u turayna waxa leh waa naga qabtaniyo. Halkaa waa gobolka awdal, waa gobolka awdal. Midda kale waxaan ka cambaaraynayaa madaxdii la socotay ee xadoodiga kula socotay ee sawirka beenta ay calaamada beenta ka fulisay ceel sheekh been bay noqonaysaa haddaana dikada Sacad Muuse meesha laga wadin aadan ma soconayso. Waxaan halka ka cambaaraynayaa bare saabka saaxil oo la socday wuftiga waxaa leeyahay guddoomiye gobol baad dee bare saab u tahay awdal uma tihid, awdal uma tihid kadaa dib ha noogu noqon xadoodiga iyo xadgudubka Itoobiyaanka ee marka horeba lagu xadgudbaysanaa ee xadgudub qaran marka horeba lagu soo sameeyay ummadeed xadgudub dhuleed xadgudub ummadeed xadgudub diinta ah xadgudub caradii ummadda ah ayaa lagu sameeyay ka tirsanayna Itoobiyaanka iyo qaranka. Maanta naga daa halka adiga taasan leeyahay gobolka awdal. Gobolka awdal marka horeba saddex barasaa buu lahaa Soomaaliland aanan idin sheegaya. Inta Muuse qabsaday intii hore maaha, inta Muuse haya weeyaan saddex barasaabo aan ka yaabanayn. Hal barasaaba gobollada xukuma shalayba barasaabka gobolka awdal warkama hayn wixii dhacay, balse saddex barasaab hadday laba duwari isku xagtaan waxaa ka dhaca in markaaba loo diro buugtay laba barasaabka Hargeysa, Ambaka Gabile iyo ka Saaxil iyo ka Buurma afar barasaabo marmar noqdaan.
waxa laga wadaayay meesha afartana ka talisay weeyaan kan awdalowna gobolkaaga dhinacaaga ka hayso dhul badan baa anakuna maamulnaa weeyaan kolley cid baa soo sanaysaan baan leeyahay waana been waa xadgudub taalaftigaga hore u ahayd xadgudub xukuumadda muuse nagu haysay weeye oo gobolka oo gobol ka dulbooday weeyey anugu garanmayna meel ku yimid xuduuddii ingiriiska unbaa dhulkan kala xadaysay ilintu kasoo noqonaya gobolkana waad ogeydeen muuse waxaa u koowaad isaga oo qaranka iyo reer isku dabaqay maantana lixdii goobood isaga oo ka duulaya ayaa lixdii goobood lagu sinayay in deked aqoonsima jire aqoonsima jiro in lixdii goobood etoobiya waxay doonaan kaga bedeshaan etoobiya loogu ballan qaado deked weligoodba inuu bilaash ay wax kagala degaana etoobiyana lagu sawiro au sameeyaan etoobiya samaysay weligeedba wax kala degto hadhow deer ma garanay cidda ka celinaysa deed odhanaysa etoobiyan ma leh anu ma garanaye laakiin ila xoogaana waxaa caddaynayaan sidaan aan u maqlayo abaan anu anba maskixiyan wax isticmaalaya maadaama lixdii goobood goob ka mida dalaq la soo yidhi maadaama barasaabiyadii awalba soo dulumaadka ahaa hogaaminayaan waxaa halkaa ka cad in deked sacad muuse amba sube aruwar leeyahay ay halkaa ku jirtaa cad waxaasna waxa yeelana maahe dekede barbaraaba ka doona bulhaar ka doona cawdashaa kuma lehe laakiin ceelsheekh waa goobaha marka horeba lanagu haystay bal ilaah bay nagu daariyeen ummadda soomaaliland dahaynaysaay beeraha dad baa dhulka beeraysanayay waxaa la yidhi beerahani arqalad bay kordhinayaaneed lixda goobo ka mida weeyaan ayay dad badan oo iska barakacay aan beero ha looga sameeyay la yidhi afartii barasaa bay yidhi qaranka u daran tahay qaranka maanta laascaanad wax badan kaga socotahay beeraha biya la yidhi ceeloshoodii baa la aasay horena waa u daawateen yaanagu wax nabadgeliyada xumaynaya hadday tahay dadkayga bilaa camalka amba barakacayaashii ha iska samraan baan nihi waa maalin walba way tahriibayaan dhibaatooyin baa jira dadka oo dadka siduu muuse u qabsaday waxaan ku yihi anu muuse anaku aan dooranay awdal baa laga doortay afarta degmee reerka aan ahay degan yahay afkoogoode waa maxad cas waa habar muuse afarta degmo boorme baki lukhaya sayla afarta degmo muuse lagu codiyey laakiin fartii waa la eeday anagoo sidaasan haddana nidhi oo bal iska daayay nidhi waxaan sheegayaa gobolka boobka lagu hayo ummadda ree awdal waxaan u sheegayaa ciddii hore ula socotay hawla socoto maantana waxaa lagu dabaqayaa sidaa dekedii etoobiyana halkaasa ka diraacsantay waxaa loo adeegsanayaa deked iyagoo ay leeyihin siinayaan weeyaan gobolkaba lagama wado waayo gobolka cid matelaysa ima lahay xitaa haddii mugtay layna habal layna rugeen inay maamulkan amba barasaabkii gobolku yimaado amba madax reerka madaxda haddeed waaka waxay naga joogaan inay la socdaan bay ahayd lama socona fa etoobiyaankii iyo intii watay adeed umuuse ogolaabahay waxaan duqaadayna maaha gobolkanina waa awdal awdal ceesheekh buu kasoo noqonayaa lixda goobood cid loo daba fadhiisanayahay oo gobolkaas u daba fadhiisanayahay ma jirto ee absir ha lagu yidhaahdo isaaq duus degayo abaha uu degan yahay anoo kuma haysan dhulkoo la wala degaa oo argiisa la degan yahay oo dafa gudabuursi yahay laakiin kuma haysano isaaqna odhan mayaan maata isaaq waayo badan u diidin oo nacaysaa jirto damiir leh waa soo dhoweynaya.